musharaxiinta u taagan guddoomiyaha baarlamaanka galmudug ayaa maanta laga dhageystay khudbadaha waxaana soo xaadiray 38 xildhibaan oo mudanayaasha baarlamaanka galmudug oo kulan la yeeshay kulankaasi oo ku saabsanaa dhageysiga khudbadaha musharaxiinta ayaa waxaa furay guddoomiyaha ku meel gaarka ah ee baarlamaanka galmudug xasan kaynaan guddoomiyaha guddida doorashada guddoonka baarlamaanka galmudug maxamed xuseen tahliil ayaa faahfaahin ka bixiyey howlaha guddida iyo halka ay marayaan maanta oo la joogo dhageysiga khudbadaha musharaxiinta khudbadaha musharaxiinta ayaa khudbadahooda soo jeediyey kuwaasi oo u tartamayey guddoomiyaha baarlamaanka galmudug waxaana guddoomiyaha u tartamaya nuur gacalle cabdirasaaq aadan cismaan iyo cabdilaahi axmed calasu ku-xigeenka koowaad ayaa waxaa u tartamaya saadiq sheekh yuusuf iyo cabdilaahi xirsi halka ku-xigeenka labaad ay u sharaxan yihiin axmed maxamed maalin iyo faadumo cabdi cali maalinta berriya ayaa lagu wadaa in la qabto doorashada guddoomiyaha baarlamaanka galmudug sida uu habraaca doorashooyinka lagu shaaciyey doorashadaasi la qaban doono ayaa waxaa lagu dooran doonaa guddoomiyaha baarlamaanka galmudug guddoomiye ku-xigeenka iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka galmudug xamse jaamac xuseen xamse wuwo star tv